hanolato maanta yaa ila jooga waxa ila jooga dr leith ilmi oo ah dhaqtar soomaaliyeed oo markii ugu horeysay qoray buug aad ka heli karto macluumaadka erebixinta la xiriira caafimaadka oo ah buuggii ugu horreeyey oo qof soomaaliya qoro soo dhowaada ha noolaato magacaygu waa leith elmi dr leith elmi waa qoraaga buugga elmis medical encyclopedia oo runtii siduu dhan yahayba wax agab loogu talagalay barnaamijyada la xiriira caafimaadka iyo kawaadirtaanba aqoonyahan ka doonaya inay meel ka gaaraan barnaamijyada iyaga waaya doctor cilmi waxaan marka hore rabnaa inaan isweydiino waa kuma doctor cilmi sharaxaad kooban haddaad naga siiso doctor cilmi waa ninka imika idin muuqanaya aqoonyahan takhasuskiisu yahay biomedical science gaar ahaan maadada loo yaqaano nanomedicine iyo bos doctoratkan ku sameeyey waxay yihahdaan cbrn oo chemical biological biological and nuclear defense so kaasi waa doctor elmi way buuggan aad qortay oo aad ku tilmaamtay inuu yahay buuggii ugu horreeyey erebixinta caafimaadka ee soomaaliya macluumaad naga sii ayaala buuggan waxa uu ku qorayay saddex luqadood waxa ugu badan ee u xoogga saarayna waxa weeye tan lagu darasay inta ugu badan barnaamijyada brimed loo yaqaanee ardayda aadaya dugsiga caafimaadka gaar ahaan labada sane ugu horreysa amba arday doonaya inay kasoo bilaabaan tan la yihahdo 912-ka fasalka sagaalaad ilaa 12-aad oo markaa marka laysu geeyo labadaba ay tahay halka ardaygu u go-aan ka gaaro marka uu doonayo inuu u ruqaansado maadada ay tahay inuu isagu takhasuskeeda yeesho waayo marka doctor cilmi buuggan maadaama aad leedahay cilmi badan baa ku jira oo xagga luqaddii soomaaliga oo aad ku tarjumayso ereyadii cilmiga ahaa aad soomaaliyeynayso hawshaad ka martay wax fudud maa ku leyda buuggan goortaan ku fakiray may dhoweyn laakiin 12 bilood baan u fadhiyay min maalinta dhama maalintii aan gacanta saaray ilaa maalintaan dhameeyay dibadda ugu soo baxay marka 12 bilood aa garan kartaa dee qof meel u fadhiyay inuu isu diwaanba qoro buug kaasoo runtii lagu tilmaamay inuu ahaa buuggii ugu horreeyey noociisa afka hooyo lagu dhigo saddex luqoodna ku hadlay dee rag badan baa wax ka qoray haddaad akhrin lahayd gurfenti uu qoray dr yaasiin waad arki kari lahayd inaad waana laqsan filayaa waad arki lahayd macnaha ay leedahay macnaha uu buuggani leeyahay sida doctorkuba isagu uu dib u ageeyey doctorka dr yaasiin de waa nin senior microbiologist ah waxaa laga yaabaa dad badan isweydiiyaan inaad qorto buuggan erebixinta af soomaaliga ee ingiriiska aad ku turjumayso ee ingiriiska aad kasoo waarideyso af soomaali aad ka dhigayso erebixintan maxay kugu qaadatay wallahi horta marka la yihahdo buug qoro buugga qoraalka gaar ahaan buug oo scientific oo cilmiya waxaad u baahan tahay marka horeysato waxaad qoraysa inaad taqaano waxaanay tarjumo noqono deed kasoo waarido laakiin markaan runta u hadlo horta afku afkeeni oo afkii hooyo oo waaba dee inaad taqaanaa waa qasab oo ma aha wax gorgortan geli kara haddaana saas tahay dee afkii hooyay waxyaala kaloon isku biirinay iyo dadaa sharaafan wareysanay iyo wixii markaan isu geynay maaragtay sidaanay dhashay buugaana kasoo baxay marka maxaad ku dooratay adiga inaad buugan qorto baahida keenteed isleedahay waa loo baxnaa kugu dhiirigelisay inaad buugan qorto galab iyadoo aan u fadhino wanqalka gabadhaydii yarayd ba waxaa dhacday inaan soo wacinooday igu yiri waniyo wax noocaasi dhibaato noocaasa jirta markaa igala hadlay dhibaatada ka jirta baahida loo qabo buugkan oo kale marka galabtaasaan ku fakiray inaan buuggan qoro mar dambe markaan qofkii taa igala hadlayaan buuggii ugeyna ugu yaa dee maayahan wixii u fadhiyay inaan samayn doono marka alxamdulilah ada ilaahay wuxuuna sabansiyay inaan buuggii aan sameeyo dhameeyo ilaahayna waa kaa dee caawa dibadu yaala buuggii dhibaatada arrinta kale runtii buuggan igu kaliftay waxa weeyaan waxaa jiray project aan aad maskaxda ugu hayay goor walba ahaa ciyaalkan yararka ee soomaalida aragtay inay sumowga masasa ciyaal masbaa qaniinaya amba waxaa ku dhacaya sumow barmiil kasoo yaacay badda baa laga yaabaa inay wax ku cabaano marka ay sumoobaan si marka waxaa toxinkee galay bini aadamka jirkiisii loola dagaalamo ba waxaan ku fakira inaan laabo ka sameyno caradii laabo waaweynoo waxa un ka shaqeeya tiina waxay u baahatay dhaqaale si markaa dhaqaalaha intaan oran lahayn yaa labayo alla wax siiyaa
baan waxaan go'aan gaarnaa buugan qoro kadibna ay noqoto wax kolkii wixii laga helo la iibiyo wixii laga helo aanu ku dabarno laabkasan ka shakeynay iminkana awsh sifican bay u socota insha allah waxaa xoogaa naxnibay oo in badan qorshaan ku fikiranays hortaagay covid-19 marka covid-19 laga gudbi doona insha allah marka marka inu taa ka tallaabno kadib idanka ilaahay war badan oo qurux badan bay maqli doonaan insha allah tacaala kumeetabahda caafimaadka maxaad fariina oo aad u diri lahayd oo ku saabsan buugan baahidooda waxa uu ka tiri buugan waa daruuri waxa logaga baahan yahay xarumaha warcelinta qaar badan baad arkaysaa oo tarjumada markay sameynayaan wax u tarjumayaan arkaysa inaysan waxay sheegeen wax saaxaysan ahayn like mid gabadhii timideed tiri waxaan qabaa cudur waraabowbay haya u tarjumo yira hayna gabadhan qabaa erey u toos tarjumay mehe wax la yiraahdo syphilis wax la yiraahdo ma jiraan cudur waraabow la yiraahdo ma jiro marka dadka xarumaha ka warcelinaya xarumaha caafimaadka baa ugu muhiimsan waxyaalaha ay tahay booganna ka faa'iidaystaan qolka lagu dara ardayda dugsiyada tagaysa qofkii raba marka inuu si degdeg ku helo xagee ka heli karaa buugan waxaad ka heli kartaa waxaa daabacay Nesco Press amba tan loogu yeero the Nesco of Minnesota markaa tagto saxadooneed publishinka kala grayso isagaa ku geynaya nescopress.com then halkaasaad markaa marka hore waxaan garaacayaa saxadoon.com then publishing baad kala garayn doontaa kadib aad tagaysaa meesha buuga ka iibsan karta idinka ilaahay aad iyo aad baad umahadsan tahay doctor cilmi oo aan ka wareysanayna buugan uu qoray ee ka hadlaya erayada cilmiga la xiriira ee caafimaadka oo ah erabixin muhiim u ah soomaalida oo dad badan oo soomaaliyeed aan filaya inay anfacayso gaar ahaan qaybta warbaahinta saxaafadda ama ardayda caafimaadka dhigata ama goobaha caafimaadka aad oo maadsan tahay doctor guulan ku rajaynaya waa ku mahadsantihiin intaynu mar kale kulmi doono waxaan leenahay nabadgala wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu soomaaliya ha noolaato marka buugan waxaad ka heli kartaan saxadoon haddaad kala kariso qaybta publishinka wuxuu geynayaa nescopress.com halkaasaad ka iibsan kartaa insha allahu tacaala si aad mar walba u hesho barnaamijyada ka baaxa noolaato oo dhammaystiran waxaad u baahan tahay inaad xukumato ama subscriber ka noqoto barta youtube-ka adiga oo markiiba heli doona barnaamijka markii aan soo gelinno waad ku mahadsan tahay ku xirnaanshaha ha noolaato taageeradiinnu wax weyn bay noo tahay mahadsanid